haddaba safiirkii hore ee soomaaliya ee dalkan maraykanka cabdulaahi axmed cadow ayaa sheegay in marnaanshiyo siyaasadeed uusan dalka geli karin muhiimna ay tahay in xal la gaaro cabdulaahi axmed cadow ayaa isagoo ku sugan gobolka virginia ee duleedka magaalada washington u waramay sahre cabdi axmed xaaladda muxuu ahaa xaaladda badanka maanta yani way cakiran tahay siyaasa ahaan way cakiran tahay shirkii muxuu ahaa samareeb maka socday waa la sotaan bay la tahay waa burburay muxuu ahaa waa lagu heshiin waayey dabeedna maaragtay halkaas rajada weyn la qabay wuxuu ahaa shirkaas in heshiis uu madaxda soomaaliyeed maaragtay muxuu ahaa ay ku gaaraan halkaana maarat laga si amba qaado laakiin ayaan daro maaragtay muxuu ahaa shirkii waa u burburay ayaan daro weyn weeye rajo weyn baa laga qabay shirkaas marka hadi waxa weeye maxaa xala weye hadda marka waa hagaag marka ma kula tahay sida haatan loo badinayo in baarlamaanka ay xal gaari karaan oo madaxweynaha waa tan uu leeyahay annaga waa heshiin weyna adinka tala keena taasi aragtidaada ma kula tahay inay wax bedeleyso adeer waxa weeye baarlamaanku waxa weeye muxuu ahaa saldhiga dowladnimada weeye baarlamaanku shacabigu maaragtay markuu xugkiisa bixiyo waad ogtahay baarlamaan baa maaragtay muxuu ahaa dalanaya baarlamaankaasa wax kasta ka awuurbahayaan ama ha noqoto maaragtay doorashada madaxweynaha maamulka shuruucda marka baarlamaanku waa saldhig weeye waana quman tahay in madaxweynuhu maaragtay markii uu ka yimid muxuu ahaa samareeb markuu ka yimid uu siiyey maaragtay warbixin go-aan iyaga laga doonayo waa inay go-aan gaaraan weye baarlamaanku waa inuu maaragtay go-aan gaaro weye xal in la helo waay xal siyaasadeed in la helo weeye adeer waxa weeye siyaasaddu mar kastaba maaragtay dhinac baa loo rogi karaa xal la-aan ma noqon karto siyaasadda qur-aan ma aha maalta hadba meeshii la marin karo oo wax ku xallismi karaan ayaa lala aadaa marka waxaan aaminsanahay in maaragtay baarlamaanku uu xal uu gaarahayo waan aaminsanahay xalkaasna ay noqon doonta mid maaragtay adugu un ku meelgaara maa xalka uu gaarahay baarlamaanku waa mid ku meelgaare ilan baarlamaanku waqtigiisi inkastuu sharci ahaan weli uu jiro baarlamaanka oo dastuurku uu dhigayo muxuu ahaa baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaankaro lasoo doortay marka baarlamaankana waa jiraa waa baarlamaan sharci weeye asaguna maarata wax maaratay waa dooran karaa wax ba xallin karaa muddadaas laakiin waxaa lagu qabto baarlamaanka waxay noqonaysaa ku meelgaar bay noqonaysaa waa tahay hadda dowladdan waxaa gacanta ku hayso african union oo ammaanka sugayso beesha caalamka muddo ayagaa ka dhursugaya in xaalka uu isbedelo oo dhinacyada isu keenay hadda sida ay soomaaliya tahay maxay kula tahay beesha caalamku inay qaadan doonto go-aana adeer beesha caalamka muxuu ahaa soomaaliya waa run way caweyntay aad iyo aad bay caweyntay wadda maaragtay dalka muddo gaaban baan ma ogahay bil iyo meelahaas hadda aan ma ogahay muxuu ahaa soomaaliya aad bay isu mashquuliyeen oo meel waa tageen hase ahaatee xalku soomaalida u yaalla caalamka beesha caalamku way ku cawin kartaa way kula talin kartaa laakiin xalka adigaa lagaa rabaa adiga soomaaliga ayaa lagaa rabaa marka xalku soomaalida u taallaa waa hagaag marka waxaa bal iiga warantaa haatan maxay tahay waxa aad dhaheyso dowladda ama baarlamaanka ama dhinacyada xataa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iska soo horjeeda isdidan anugu adeer waxaan oranaya waxa weeye waa nin odayan ahay muddo dheer kusoo jiray maaragtay maamul iyo siyaasa inta weliba maamul marki la fayay muddo dheer kusoo jiray baan ahay dal maamul la-aan ma ahaan karo dalku waa inuu maamul leeyahay weye dowladnimada waa in maamul inuu jiro weye marka anugu waxaan leeyahay ko waxa weeye maaragtay khilaafkan hadda jira uu xalismahaya waa maaragtay muxuu ahaa haddii maaragtay la helo maaragtay hab maaragtay waqti haddii la helo waqtiga u baahan yahay in halkaa la helo waqtigii in la helo waqtigiina waxa weeye in baarlamaanku maaragtay muxuu ahaa uu go-aan ka gaaro maaragtay in waqtigaa la helo aje dad baa waxay oranayaan maaragtay muxuu ahaa ma kordhiso ma jirto kordhiso in maaragtay ay timaado waa khasab hay waqtiga waa dhamaaday waa lasoo gudbay waqtiyadii hore maarata la oran lahaa xaalad la gaaro marka hadda waxa weeye xalku meel gaara hadda in la helo weye oo markaa laga amba qaado doorasho in la abaabulo kaasi waxa uu ahaa cabdulaahi axmed cadow oo jooga gobolka virginia wuxuu u warramayey wariyaha v o e da sahre cabdi axmed